wararka ka imanaya magaalada Buuxhoole ee xarunta gobolka Buuxhoole ayaa sheegaya in abaaro salaadii magrib ka dib uu qarax xoogan ka dhacay magaalada Buuxhoole ee xarunta gobolka Buuxhoole. Qaraxan ayaa ka dhacay xaafadda lagu magacaabo Haaji Hirad oo ka soo horjeeda masaajidka Jaamac Dheer ee dhanka bari ee magaalada Buuxhoole. Ilaa ay hadda waxaa la xaqiijiyay in khasaarahaasi uu dhaliyay laba qof oo dhimasho ah iyo afar dhaawac ah. Wariyaha Aerial TV ga soo warama magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo la xiriiray dad goob joogayaala ayaa xaqiijiyay in Cabdifataax Maxamed Cali oo ahaa la taliyay hore arrimaha siyaasadda iyo Axmed Maxamed Maxamuud Doolaal oo isna ka mid noqday mas-uuliyiintii khaatumo ay ku geeriyoodeen qaraxaasi. Dhaawacyadan ayaa iminka lagu dabiibayaa isbitaalka magaalada Kalkaal, waxaana magaalada Buuxhoole laga maqlay dhawaaqa rasaasta oo isweydaarsanayeen ciidamada magaalada ku sugan. Qaraxan ayaa noqonaya qaraxii ugu horreeyay ee ka dhaca magaalada Buuxhoole ee xarunta gobolka Buuxhoole. Waa Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jarmani, Aerial TV.